ميديكتو واحبا ماي كرتين هدان بيديح كابينو نولاشو واه اسكاشيجي كو قوبة طبان مو نقدين هدان ابر لغو كبي مقا عيقوا سميرا على بره مقا عيقوا في سبحان مقا عيقوا هودا احمد عثمان مقا عيقوا يا محمد سمار مقا عيقوا مقا عيقوا مقا عيقوا كاتون ناصر حسين بسم الله الرحمن الرحيم مقا عيقوا سميرا على بره كاترسان بلنتا كودا قل مقالة ذا هرقيسة احنا كبرتا شامعة ذا هرقيسة قارهان كليه اديقه بلشين ما افكر قال لو يقانو سوشيال وورك كان ميدا حبينا كا بعض هالابورك قرالك يا قلنك يا هوينك وارور اربعه امي قرشيتو حشيك سال 12 يا فرتن دقيقه 29 جولاي سنه دي لا سو دافاي 2015 هذا عاد وحي كو بيغنت برتمها عركا يدو ديبينسه دمان فلاريسا فلاريهدا وحن حربت نجيد كيا لما قالده حرقي سدخديدا كاسوان عدعيدة واحبا دا نقا عيلينين أنا قو سوقي نقا عديد عن قودة الماء قودة ما الله نبدو البوا نقا نقا ترسم واحا يوسين قاني ستكالي سيقو شاكتو ترين كيدا موحا مسكح ديدا كاسعودا أمين تاوحا كل مي فكرة كالدوين كنيمي مسكحة كالدوين كنامي ديسان درين قرا مو تشيدا قرا أمين تاوحا لشي عصاسكا فكركا ما بعضها هالأبوركي قرالك يقالنكي هوينكا وحمر كان نودا وقت جاوا حنودا ماضي توبر نوجا سعدي حرون تدقنك قدرنا هبعرين تقرار كتومون وحول بو أبه نوكيس معن تاس أي أبه نوجا نوني إن أن أساسنا بعد الله الرحمن الرحيم أنا مقاعد بيكيس محمد حرير كان مدار لين تكو دقن مجال ده هرجيسة سدوا كلا كم مدار هردي رجعت شامعة دارمس كارهان كلية دهور من تعلمها بلشيدا وحن هملا ذي دفوق أنبا مستقبل كوحن يحسن يين أن وقرقارو أنبا قرب سيو دتك دباتيسن سيدا دتك نافضا دتك انشيل حسن ويالكا يدا منقف كسو عاوين ايقا باحدا سوى كلا وحن كامي دهاي بعد هالابوركا قرالك يا قلنكا بعد هالابوركا قرالك يا قلنكا اي قلنك يا هاوينكا بعد قلنك يا هاوينكو وحي ليين هملا دو يهملا فوق هذه عن قهر رياح ملاذ ودفوق وحواء ذيك دون بلشاد قيبه ذاك الدوان كارهان تدك خلاح حرفتها لابورني ماذا مرك الله يها لابورني ماذا ما هو كليا إن عن كاه الله يو تدك سوغان تتريا أم بين عن كاه الله يو تدك وحقرة سو كلا بورني ماذا وحكو شرتة إن عن كوه حيقد ويا وها لابور ماش أنا فريعة دي سمي سوا لابور وحلو قط المامين بلشاد نتاي بلشو أورل سوسايتي أم ببلش هذا وحنو كبدل دون أنت كران كي جينا نبدل نو بلشو وحقرتا ciil bacil khadan bayo oo ka dhaxli doono soo kale waxaanu qaban doonaa dood cilmiyeedyo aan isugu yeeri doono dhamaan dumarka hal doorka soo kale waxaan dardar galin doonaa amba madal ama meel u sameyn doonaa anan kasto han le amba himila le meeshay ku soo bandhig lehed iyadoo aan ka tagayn amba aan dhaafayn diinta islaamku shuruucda amba asaaska amba manhajka ay u dhigtay haweenada islaamka soo kale waxaan ku kobcin doonaa kor u qaadi doonaa haweenada Soomaaliyeed aqoonteeda taasoo aynu tadeen iyo maadiba inagu ka dhisi doonaa bakoolay tareenina waan bixinaa qalinkii haweenahan tareenidaasi kuma saleysna kumana saleysnaan doonaan maadiyo qura laakiin waxaan ku eegi doonaa si haweenada Soomaaliyeed inay ka dhisnaato maadiyo diiniba soo kale waxaan kor u qaadi doonaa horumarin doonaa gabadh kasto leehan iyo himil qoraal amba akhris ay ka leedahay waxaan qaban doonaa aqoon iyo iswadaarisiyo soo kale waxaan ka wacyi gelin doonaa gabadh kasto tiraada xuquuq baan naga maqan waxaan aaminsanahay hadaan qalinkii haweenkanay aanu ma kan aaminsanay markasta aan aaminsanaan doona inuu na xaq naga maqneen xaqaygu noo dhameystiray cid kale na ino jaagoynay allee noo ma kaankan umur abuuray inuu anaga xaqaygu noo dhameystiray taasna waxaan ku wacyi gelin doona hablahayada kale aanba haweenayda kale ku doodaysa xaq baan naga maqan inaanu ku wacyi gelin baan u sheegnay inuu xaq naga maqneen xaqaygu noo dhameystiray ilaahayna uu noo sheegay xaqan ku leenay guudkan dushiisa
waxaasoo kala sameyn doona qalinka weyn hanta karaanka iyaga inaan ka qayb qaadano oo la ku koobnaan kuma koobnaan doono oo shishanka iyo mishigaygu quraamaa inaan haweenka xuq qabano laakiin ta karaanka iyaga bulshadeeda meel kasto daldaloolo leh ama meel kasto nooga soo kamnad waxaan oodi doonaa aanbaan ka qayb qaadan doona sida haday noqoto inaan caawino dadka masaakiinta haday noqoto qof kasto baahan iyo meel kasto nalo bulshada inay daldalo bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa hooda ahmed ismaan waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku deeqan caasimada magaalada Hargeysa waxna ka baratay jaamacadda Gulis University kulliyada cilmiga beeraha iyo wax soo saarka dabiiciga waxaan ka mid ahay baahda hal abuurka qalinka iyo haweenka baahda hal abuurka qalinka iyo haweenku wuxuu ku leeyahay degalka Facebook page ay ugu soo bandhigan dhammaan umada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto qoraalo iyo suugaan kala duwan kuwaas oo ay kaga hadlayaan waqti xaadirkaas ama marxaladda marka lagu sugan yahay waxyaabo ku saabsan sidoo kale baahda hal abuurka qalinka iyo haweenku waxay bayjka kaga qayb qaateen taxanayaal hore oo ka hadlaya qabyaalada bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Ayaan Maxamed Ismaaciil kamid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Hargeysa wax ka barata jaamacadda Hargeysa gaar ahaan kulliyada adeega bulshada afka qalaad lagu yiraahdo social work xubinka ah baahda hal abuurka iyo qoraalka ee qalinka iyo haweenka waxa ay wadaagaan akhris wadareed kaas oo ay qoreen dhalinyaro aqoonyahan iyo culimo Soomaaliyeed taas oo ay ku lafaguraan kana magacaygu waa Umul Khair Haashi Daud waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan wax ka bartaa macadka daraasaadka Islaamiga ee luqadda Carabiga Ibn Baas waxaan xubinka ahay baahda hal abuurka iyo qoraalka qalinka iyo haweenka baahda hal abuurka iyo qoraalka qalinka iyo haweenku waxay dhawaan u soo saari doonaan baahda ay bulshada qorta akhrida kuna hadasho afka Soomaaliga dhigana la magaxbacay ilmadii dareenka iyo boogtii dadweynaha waa dhigana laga qoray arimaha bulshada waa dhigana ka hadlaya oo taabanaya halka bulshada aan ku aftirsado ay afka Soomaaliga ku hadasho ay ka wiiqan tahay waa dhigana aan rajaynayo inuu soo saari doono bulsho cudoon aqoon leh oo la jaanqaada bulshooyiga dhigeeda ah bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Hadi Naadi Maxamed waxaan ka mid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan ka baratay jaamacadda Hargeysa gaar ahaan kulliyadda barashada cuntooyinka iyo nafaqooyinka ama nutrition and food science waxaan xubin ka mid ah baahda hal abuurka iyo qoraalka qalinka iyo haweenka baahda hal abuurka iyo qoraalka qalinka iyo haweenku waxay qabteen barnaamij la magacbaxay ka dhab sheegankaaga waa barnaamij imtixaaneed qaybtiisa koowaad ay dhacday sanadan aan ku guda jirno bishii la soo dhaafay waa barnaamij loo qabto hablaha dugsiyada sare iyo sidoo oo kale inan kasta oo Soomaaliyeed jecelna inay ka dhab sheegto hankeeda iyo himiladeeda mustaqbal barnaamijkan waxaa lagu lafaguraa in badanna lagu baaradaymooda aqoon diineed mid maadi iyo xirfadaha kala duwan ee halabuurnimada waa barnaamij halku dhigiisu yahay hana dhimana doono hana noqon dhilowyahan dhirta kale la-aanteed dhayalaana bixi karin dheerahankaagana barnaamijka ka dhab sheekankaagu waxa uu martisoorayaa dhammaan halabuurka haldoorka iyo aqoonyahanka soomaaliyeed si ay gabar kasta oo ka mid ah cidda barnaamijka loogu talagalay ay uga dhex aragto bulshadaasi ciddii ay ku dayan lahayd ama ay ka dhigan lahayd role model ama lagu dayday aan ku bilaabo magaca eebbe mahad ballaaranaanu ceelino eebbe subxaana wa tacaala oo inoo nimceeyey inoogu nimceeyey nimcooyin fara badan oo igu weyntahay nimcada islaamnimada iyo nimcooyin kale oo ay ka mid tahay suurtagalnimada inoo suurtagelisay inaan barnaamijkan qabsano sida oo kale aan ku salino nebigeena maxamed aha calayhi salaatu wasalaam magacaygu waa Kaltuun Naasir Xuseen ka mid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Hargeysa wax ka barata jaamacadda Idna Aadan ee ku taala Hargeysa waxaan ahay xubin ka mid ah baahda qoraalka iyo hal abuurka ee qalinka iyo haweenka baahda qoraalka iyo hal abuurka ee qalinka iyo haweenku waa dhalinyar ku midowday si ay wax uga qoraan wax badanna uga bedelaan goldolooyinka bulshada Soomaaliyeed waxay gabi ahaanba kasoo horjeedeen dadyowga u dooda xuquuqda haweenka maadaama aan nahay gabdho muslimaad ah waxaan aaminsanahay inaanu jirin sida ay xaqiiqdu tahay xaq naga maqan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharfay dunida korkeeda gabadha muslimaada ah
waxa uu ku tilmaamay suurad magaca dumarka xambaarsan oo ka mid ah kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasi darteed waxaan aaminsanahay inaan haysano xaq ayagii oo noo dhuni dhan yahay, ay waajibna nagu tahay inaan Allah uga mahad celinno. Sidaasi darteed bahda qalinka qoraalka iyo hal abuurku waxa ay u taagan yihiin kaabidda inan kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool adduunka dacaladiisa, isla markaasina leh han iyo himilo ay doonayso inay xaqiijiso inay kaabaan barbarkeedana aan taagannahay. Sidaan ognahay, bulsho kasta haweenkeedu waxay uga dhibirsan yihiin marka loo eego jinsiga kale ee bulshada ama aan idhaahda ee ragga galdaloolooyinka bulshada. Sidaasi darteed waa sababta ay bahda qalinka iyo haweenka ay xubnahooda ugu koobeen haween kaliya.